Tawala yung watang kagi. Watang kagi ito kayo ho. Watat kagi ito baliyo ho. Wadig nine. Wadig nine. Istoyero. Tat kasura. Darka kan abda istajud kadina amara iya kan dobadu kutal. Haday wada dashen maana udda ukar qaada ninka maarta shaarka sidaale ee wadankii siina urayo ee wadankii waxba ka qabanaynin ee gudaafadii barkanaya maxaan ku dhaadaya waxa loo garqaaday ka saaka dooxa taagan ee gudaafadii xaaraya maayirka cusub iyo xukuumadda waa la shaqeynayna mid kale mid baan idin la xasuusinayaa waxna idinkama weyna haddana waan idinka wada weyna magaaladan Hargeysaan u dooxana wada ciid oo lagu dalxiiso lagu nafiso ayaan anigu ku ciyaaray maantana dhagaxii baa soo baxay oo dooxyada xitaa balaya biyaha lagu kala weecin jiro bataaxii ka qaaday maarta bacadlaha intaa leg iyo meel kastoo hudheela waa in maxaan ku dhahay lacag gaara u qoto jiyanxaytaba cidee dhafsaa kaxaysan meerad walba toddobaada loogu qabtaa haddii uu ku qalsan waayo ugu qaban waayo een bulaacad waa la xidhaya ifan meheradaha yaryara wadooyinka hareerabku hadduu doonayo dawlad wanaagsan iyo isagu ha wanaagsanaa oo maarata dawladdii oo wanaagsanad adigu xuntayda waxba kordhin mayso marka asalaamu calaykum xogayaha fulinta dowladda hoose caasimada Hargeysa mudane Siciid Siciid wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta saaka ku soo kalahay inay halkan ka shaqeeyaan oo ah dooxa caasimada Hargeysa Siciid bal ka waran saaka yaa hawlgalkan halkan aad ka fulinaysan bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baa u mahadsantihiin waa arkaysaan shaqada socota sidii ballankeenu ahaa maanta in dooxa la nadiifiyo eeryadii aanu calaamadsanay ayaanu shaqadeennu ku guda jirnaa dhammaan halka waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa ama caasimada ku nool oo runtii xamaasad leh shaqada u wada iyo shaqaalaha dowladda hoose shirkadaha waaweyn sida Telesom iyo Dahabshiil labaduba oo runtii shaqada halkan ka socota hormuud ka ah ajiibayna baaqii golaha deegaanka ama ka dowladda hoose ahaan aanu u baaqnay runtii ololahani waa mid kulley socon doona oo aan joogto ahayn sidoo kalena caasimada iyo degmooyinka inta badan waa gaari doonaa dooxuna wuxuu ka mid noqon doonaa uun barbilowga caasimada nadiifintiisa maadaama dooxu yahay meel laysku haleeyey meel qashin fara badan yaallo oo runtii aanay cidi lahayn ama ay nadaafadiisu fiicnayn ayaanu taarget ka dhiganay haddii caasimada dooxa loo hagaajiyo ama bilicda dooxa kor loo qaado ay ka dhigan tahay in caasimadu wax badan ay isku bedeli doonaan meelaha ugu muuqa xun bay ahayd insha allahu saacadaha soo socda muuq wanaagsan bay yeelan doontaa waxa bac yaala iyo waxa qashin yaalana waynu ka qaadi doonaa dadkuna waxay wax ku noqdaa oo waxooda qabshiga iyo inay hawliyo hanti wadaag shaqada ay ku qabtaan hantida iyo hawshaba la wadaago aad iyo aad baa idinkuna qoodina saxaafadda u mahadsantiin insha allahu tacaala sidaanu horeba u ballan qaadnay shaqadu waxay noo noqon doontaa mid joogta ah insha allahu tacaala waana arki doontaan waxaan maanta afka ka leeyahay ma actionkana waa arki doontaan wax joogta bay noqon doontaa maalin gaaraba loo calaamadin doonaa maalin gaaray degmo waliba noqon doontaa maalin gaarabu dooxa lagu soo noqnoqon doonaa waa la joogteynayaa ciidan baa la dhigayaa ganaaxyaha ka sugnaan doona oo xeer bay leedahay qashinka lagu maamulo xeerka qashinka la dabaqi doonaa halkan imanka marka la nadiifiyo laga tegi maayo caawa waashmanaa loo samaynayaa inta hore ee dadkeenu wacyigeedu kor u qaadmayo ama wax iska bedelayo gacantaanu ku haynaynaa saasa wacyigelinta iyo ilaalada iyo waashmaanimada joogta noogu hanaysaa insha allahu tacala saasaynaa xoogaye in badan baad ku guda jirteen saakay dooxan caasimada Hargeysa maxaad kala kulanteen dooxa horey qorshahaydi ku jiray runtii waad arkaysaan waxaan kala kulanay runtii si waxyaabo badan aan naafi lahaynin oon ismaana lahayn de qashin intaa la eg baa yaala ismaana lahayn deesi waxaanu qashina ugu tegaysaan se laakiin insha allahu tacaala waxaan rajo weyn ku qabaa dadkeenu sida maanta usoo kaceen in qashinkaas meesha uu ka bixi doono nadiif noqon doono bataaxi la arki jiray dooxa Hargeysa ama uu yeeshay inoogu sheekayn jireen ama calasaarkii ka dhacay oo kale ee loola jeeda dooxa Hargeysa la isku iman jiray in halkay noqon doonto meel la isugu yimaado oo runtii hablaha la isku weydiiso xafladaha lagu dhigto aad iyo aad baa idinku mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت واعر وانا ذا فضيت أو كسر عدد دوحي هرقيسة سيد اللي قبها قي ما كان ما أنت واحد كتير نوالي نذا فضيت الدوحة هرقيسة واحد تدوينا هرقيسة وشي جيا إن أنا أولا لهن لتشوتيني إن خميس والبا أولا لهن أكل القاضي يو أو تد كويسي في عن وقصوا غيب قلان واحد كلو تد كتبورين إياه inaanay dooxa ay xashiishka ay ka daayaan waayo dooxi waa la nadiifinayaa
وأركتان واحد دتك شقينا يا مركا واحد نوبا هن هاي دو حالا نظيفين يا دتك كل بتوعين إن حشيش كله جدا يا قارهان واحد آدي يا دوقة عصنا يا دتك دو حودو حشيش ككوسو تعدنا يا حشيش كهري هبين دجا يا إن حشيش كدو حاني كينين أي كون توبة هدي كون توب ويان تلعب شر أي وافضة ملاقي قاضي دونا دو حناي مكجار بالله سمين دونا هوشي سأدي أد بالله إيران دونا تذكر واحد لين دو حاجد دو حاجد هكذا يان حشيش كا كارهان كوا قصاوسي لا أودو دو حي صدير كقصو طوريا هكذا يان حشيش كتوها أدي أنا ما سنتي أنا بقول لهم رع قلاد ديان كا ما عش قالوينا دور دوسة وحنو ما هم قيا صحافة ده شمريد الصومالي لان كالين تمين كا ما انت ولا لان اي كقاتين اني تبيان ورك كساب سن ولا لان اد يا اد بان اللي كم هم قيا او ابالوين وايدي ما هم قينا ان شاء الله تعالى انا تاريخ ذا قيبكم نقول نونتان مركا صحافة ده اسكال اد يا اد بو ما تنتين واتلوات سيدي مكي وربا نوع الامني وحي قرشوها ما لا علامة صنو الضوحة كم ذا إنا النذيف إن شاء الله تعالى بذكر يا رجيسان وبعني الحمد لله تبدين بنويني لكن إن شاء الله تعالى واحد كرون وبعنا إن ما المها الله يصبر وعده إن الله كلام مغنان وقف ولبا قف ولبا واحد وكتب الرؤيا والنقطة إنه جروف كيس صوقة عتو ما شرفت دي سأما ولندي سأما فرلا دي سأما شوان كيس إنه يسوق صوقة عتو إن شاء الله تعالى أما هنا أنت نكين كرينا يا نكينينا أنت سواء أنت سعافدة وعنو شيء يعون هل كانوا تدرون كل إنه حوي ماشني وحدوح كربه أنت فرس مجالها أما برتماع مجالها وحمر بريش كوجين يلا برا وضو وضو كتب عدن يو أرجيسا بيت السيد كا يو وضو كلايا كتب عدن بيت حريدة وأما جاي بيت كيدوي إيش بين عارم كم قام كتدوح من الصين سياعوا وحن دورنا مركا وقرشياش هو مدة ويا متفق طلعت المركة وراء إن أنا قشين كي على أرتك قعدنا بدك قشين كي أنا وحكي قبلنا إلها وكسر بحيان قلنا كان يبيان أريا يا قشين كان إن أنا كورت قلنا شرع جم ما كان وحكي قبلنا تلا بعد نوح هو إيه إن مستقبل كفوق إن شاء الله تعالى دوحنا وكسر نغلا سيني وهانشري وعند نقطه مال قروح بدن وبيع يلا بين ذي فيهين ودتك جراتيس كجلو جيان قارك بنتك جع يعلم قارسك جد إحنا ستان عروتيس كده يا يعده ويا هرجيس ما هي سطه مال بنان ومجال برتين كده كت على وانت ندو حينو لقي نولك مرجع دبل سبيس كوجوين إنه هاي سنة ودو هرجيس وي مرجع سلا سود دو هرجيس وجي هاي ويا هاي ممان مرجع إن شاء الله تعالى قرشا موجود جسم مالي والبا يويق والبا حلقة بنايو أو يحتاج هاي شخص عنده إن شاء الله تعالى ما كان دوحني هاي سكرفت لكن هلك الله سعودي وشديد اللي قال لي دوحني إلا نظيفه ولا جارية وحن شعب كسمالا نقول باقيا ونقول فايدي سريع ميكروفون ده بدنا يوري على دقن كين وحكي بدلا هب دقن كين وحكي بدلا قفكو قشنكا هاك دقو مالكو عبون annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo wadaad marayso inaannu kaaga sameyno meelad qashin ku rido sidoo kale dooxa argeysa bulaacad maaha suudi maaha war ragga saxarada iyo kaaga la soo doonanayo ka daay sharci baa idin qaban doona hadhow baad oran doontaa makaadi baa laygu soo xiray xaar war ka daay qofka halkan qashin ku soo tuura qofka halkan qashin ku soo tuura garaax baa ku waajibi doona intaad oran lahayd war maqdac yar oo qashin ku sidaa laygu xidhay war qashin halkan keeni war dawladdu indha quraanjay leedahay haddaad maalin naga baxsato maalintaba boo ku heli doona habeen haddaad baldiyaaga uska gaalo soo dhuumatood ku shubto habeen habeenada ka mid ah waa ku qaban doona waxaa lagu qaadi doonaa dambiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray waa lagu qaadi doonaa taasna waa baaqa shacabkayga waa kaloon idin kara intiina halkan joogta ka codsanayd halka ugu dambeysa in aniga dhageystaan maaha in halkan taaganiba taagnaataan maaha war nin waliba ha foorarsado dooxa xashishka ka guro shaqaduna ha bilaabato saxaafadu loo maadsantay insha allah.